داوده كسر و شانل كيني سبورتيغا فضلا سيادو هشو معلوماتك قدام بيع عيارها سبسكرايب سار شانل كيني قام بلعك نفرو سيادو نغطو خوفك اوهو رأيه لا مغالا دين عصب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هبين وعن اوناك صاحب يال ملك استوى الدنيا دكا شبتان كسر وادا عاوة يوارك وقوا وين عيارها هاي شانل كيني وحن سوق عددنا عاوة اخباراتك قدام بيع عيارها توبرا عصب برشلون او مانت الله صوب بانديقاي حلي فرحد وين لقدر ايما يي توبرك كوحدة برشلون فالفردي او ساقد قدام بيتي لمع سلام يي وليبو وحيابي يابك لها اوكو هاللي توبرا عصب كوحدة كوبادة عكتا برشلون وانو سوق عددنا عاوة وليبو حانو يقدونا واركي كساب سنة عيارها تو نيكا ليرادو برونو فرناندس اما شيسا كوحدة Manchester United wuxuu khatar weyn ku yahay ciyaartooga lagu magacaabo Pereira iyo waliba Jesse Lingard waliba warka ku aadan ninka la yiraahdo Bruno Fernandes ayaanu soo qaadan doonaa caawa waxa kale oo eegi doonaa qodobba kale oo ay qayb ka yihiin Manchester oo ciyaartoy muhiim ah u soo laabanaya ka hor kulanka ay la ciyaarayaan kooxda Liverpool oo qudheedo inuu ciyaarto heleysa ciyaartoygii Barshey doonaysi oo laga yaabo inuu Manchester iyo Chelsea ku biiro Ashley Young iyo waayihiisa kooxda Inter Milan maxaa ka soo cusboonaaday caawa iyo warar kale oo muhiim ah oo ciyaaraha ku saabsan ayaanu ku soo qaadan doonaa caawa warkeena habeenimo ee channelkeena warada saaxiib channel ku cusboon oo subscribe si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaad kugu dambeeya ciyaaraha waa tahay saaxiibayaal habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta oo dunida ka joogtaan bal soo dhawaada asxaabay ka tuuray aanu cumar madiina yaaba haysa karaba lama haysa kara cumar madiina asxaabay yaa meel kasta oo dunida ka joogtaan waxaan idin leeyahay kuwa dibadda jooga iyo guud ahaan meel kasta oo dunida laga kala joogo caawa war waxaan leeyahay cumar madiinu garab kuma haysto waan iska soo tuuray anigu waan iska soo tuuray anigu maanigu waa cumadiina garab ku haysa karaba bal maxaa la yiri caawa ciyaaraha ku cusub nimankii Barcelon ayaa baryahan dib u dayactir isku samaynaya markii Valverde la ciiriyo maanta tababarahooda cusub ay soo bandhigeen oo waxa uu yiri maanta markii ugu horeysay ee la soo bandhigayay war anigoo magaalkiigii jooga oo looda dhinac maraya ayaan si lama filaan ii soo wacdeen buli nin iska qowsaar ahaayo baryaha ayaa looda iska dhex socday baryahan ayaa waa nin iska qowsaar buu ahaa wuxuu leeyahay isbuucan qowsaar baan iska ahaayo looda magaalkaygu baan dhinac socday moogtay ninku ari ninka xooluhu raacaya yaa looda saab u raaca maanta oo dhan u daba ciriya moogtay daba socdaa wuxuu leeyahay baryahan xoolo raac baan iska ahaa waa dad bii socdaan maxamed badleedii waa dhiic maxamedan buu leeyahay yaa har Barcelona xool raacta waa iska wacanaysa ma iska jir lagya xooluhu ceeb ma hayaa lagya shugul gaalkooba jecel yihiin xoolahi waxa soo ba jecel yihiinba intii ush iska qaataan tartiibkooda waxa weeyaan tartiibkooda madax ku degsanaya yaaba raw magaalkan buuqeedii qajajacdeedii qab madax ugu sii u arkaan ilmahayna leh ma taqaana soomaalidu baa beerdiid iyo xooladiid umbooyaane adduunku waxaas waa dadku beeray dhex degan yihiin macnaha anaguna beeriyaan diidanahay macnaha xoolihiina raacna waan diidanahay wuxuu leeyahay toddobaadka qowsaar baan iska ahaayo waa ka ma filayn buu leeyahay in Barcelon layga soo wici doono yaa maanta waa la soo bandhigay waa kaas ninka liraahdo Setién oo laga dhigay macalinka kooxda kubadda cagta ee Barcelon runtii tababarkii ugu horeeyay Barcelon buuna ka qayb galay tababarka ugu horeeyay maanta Barcelon farxad iyo qosol baa laga dareemayay qosol iyo reen reen baa laga dareemay waa ka Griezmann dhoola cadeynaya ninkii gaabnaa iyo Messi waa ka iyo BK wada sheekaysanayaan inkastoo Messi saaxiibkiisa isku shaxshaysan jireen baryahan ka dhaawacayay afar bilu maqnaanaya moogtay kaasal ugu dilay Messi moogtay haddii xirirka Messi hadda uu fiicnaan wariyaha Griezmann waa meel wariyaha Griezmann baa la cumada roobad u maleynaya bal u fiirso ninkaas Suarez inkastoo la u muhiim yahay Barcelona haddana moogtay hadda ayuu Messi saaxiib noqon karayaan Griezmann hadda ka faa'iideysto afar bilooda meel laga saaray ninkii Suarez ahaa ninkan saaxiib la noqon la sheekay u dhawaaw tababarka hoosta ka galgal odaygu Suarez laga shaqeysan karinay odaygu Suarez hoosta loo galgari ma lagu shukaansan karo Suarez maanta isla la socdo baawurka isla la raaca diyaarada isla la raaca safarka isla la gala guriga isla joogo jag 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 la ku hayaan mar hore xalay waxay dhigi jirtay war ku war ma la isla qaba waa sida loo ka war meel ku shaqeysanay saas bay dhigi jirtay oo xalay war ma la isla qaba kuwa jag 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 baysay yiraahdaa moogtaa labadu yaa marka Suarez ii kalma haran iyo Messi kalma haran moogtaa marka Griezmann oo fursad baa haysataa odaga dusha la u dhiyo maalin kasta dhacle akasiya mada dusha ka arbaxo si aad fantaasi ugu noqoto odaga ka faa'iideysan ku dhaawariyaa wiliyow odaga ka faa'iideysan ku leeyahay baryahan Suarezki odaga ku dhex ka dhex tagnaa waa afar bil aan loo jar micnaa cimaamad weynay ku tahay ma ogtahay niko jabkiisa niko ay farxadiisa tahay ha ninkan jabkiisa Fati iyo Beres iyo Gris iyo ay cimaamadooda tahay marka ninka ogow jabkiisa nin lay farxadiisu tahay marka tababarkii maanta farxad baa laga dareemayo malaha in Valverde la ciiriyay bay ku faraxsanayeen baan maleynayaa ciyaartoygii Barcelona Setién baana tababarkii ugu horeeyay maanta Barcelona waday oo la soo bandhigay maanta
وحيابي قصر كي وحيابي لقسو على مدي هذا الكم معاني كعصب إيه كحدك وبدع أكتر برشلونة ستين وحها ما أنت كم دها هذا لذا أقول روح ضبطن إيه وير وح كم دها ما تقارب ما أنت واردار أدم ولا يهي لا ذي ما نع سعد ولا يح ولا بان راعي لكن ما أنت وح أنت وبره ولا يهي كحد وقف عند ندا يا شلي حولا نسكر راعي خص بان تجنا ولا وريه تو حل إبوس ما هي ستيد وتوبر نمو أي الله بيرو حل إبوس ما هي سن وتوبر ما هي سن ولا يهي بوس توبر ما هي سن شلي وش إذا وتي حولا نع راعي ولا يهي قومنا يهي لكن ما أنت وح نسيب كي ولا يهي وح أنت وبره وهاي حدقة وقف عند ندا ولا يهي هذا الكسر الخلا يابلو وها قروح بدن أو ما نتيري سيدو كلام waxuu yaabu yiru waxa kamid ah ma taqaana barsha anigu hal arin ayaan idin xaqiijin kara inaan sameynayo waa inaan kooxdan si fiican u ciyaarsiya saas bayna doonayaan barcelona wuxuu yiri hal arin ayaan idin cadeynaya oo idin xaqiijinaya marka waxa uu leeyahay anigu baqaarkiiba suucinaya kooxdan baroniga kooxdan ayaan suucin waxas baa loo baahay barsha baronigeedii waa lumisay maqaarkii dak tika taakadi dak baroon dadka laga haysin jiray ma jirto bariyahan iyagii odayashka maldaariga ah alu haysta baroonaga markuu wuxuu leeyahay maldaariga kooxdan waxaan hawaab u leeyahay hal mid baan cadeyn kara inaan baroonaga kooxdan dib u soo celin doono in kooxdu ay si fiican u ciyaari doonto dhan kale waxyaabo yar waxa ka mid ah taqaana marna ma u maleeyin buu leeyahay in anigu barcelona tababar ay iga dhigan doonto sababtoo ah anigu malee wuxuu si fiway ha si fiwayn ma haysto ilaani koob soo qaaday waligiis ma ahan hal koob xataa ma haysto ninkan waa is tababarnimo waligiis koox koob ma qaadan ilmanu soo maamulo jiray wuxuu leeyahay anigu aan si fiwayn tababar si fiwayn tababarnimo anigu aan haysto si fiwayn macnaa si fiigu tababar kasoo leeyahay anigu taaban soo qaaday waanu kan baan soo qaaday dhigi kara ayaa si fi ah marka kan wax ma soo qaadin wuxuu leeyahay in barcelona marna u maleeyin tababar iga dhigan doonto anigoo aan haysan CV weyn dhanka wuxuu yiri waxaan u mahadcelinayaa master falfardi kaas oo iga tagay kooxdan iyo kaalintood jooga haye kaalintood waa lagaaga tagay kaalintood lay ku sii hay marka faaniga liraado sitayno ama hadii kale horyaalka aad u lumiyo kudka guur qanjo guur leey geed isku noqon micnaha yaani tababar baa la ciiri mid ka sii daran baa yimaaday laysan geed ka noqon wuxuu leeyahay falfardina u mahadcelinayaa wuxuu kooxda ugu tagay uu leeyahay kaalintood iyo kaalintood ku jirta buuni dhiib uu leeyahay marka tababarii cusub ee kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa maanta sida lagu soo bandhigayo bariyuhu marka Barcelona baa wargeysada caalamka haysta moogtahay ninkii falfardi xataa waa maanta qoraal wuxuu soo qoray aad ugu qireysnaa buu soo qorayo uu maxsalaamin iyo ciyaartoy kooxda Barcelona oo tababarka ugu tagay maanta soo maxsalaamin waxaanu nasiib u aanu rajeyay tababaraha kooxda kubadda cagta cusub ee Barcelona wuxuu sheegay waqtiyo qurux badan Barcelona ku soo qaateen sidoo kale ay jireen waqtiyo kale aad u murugsan wuu cadeeyay waqtiyadaas waa loog yahay habeenadii shooq lahaa iyo guryanka iyo ganuunaca habeenadi aan ooy albaabkii xirnay wayan kuwa ka wuxuu leeyahay habeen qurux badan waan soo qaadanay habeena aan ooy albaabkii xirnay way jireen buu leeyahay balse tababaruhu cusub nasiibaan u rajeynaya inta waa arimaha barsha ku saabsan waxyaabaha kale ugu muhiimsan iyana u caawiyo ciyaaraha waxa kamid ah Manchester United wari waxay aad u xiiseynaysaa ciyaartoyga Bruno Fernandes warar kala duwan baan soo baxay maanta oo ku sheegaya xataa in heshiiska Bruno Fernandes Manchester United kula wareegayso xataa qayb laga dhigi doono Andres Pereira oo ama lagu siinayo kooxda Lisbon si Lisbon loogu qanciyo in ciyaartoygu qaadato xataa hadii ay ninka kar u qaadato Manchester oo la filay isbuucaan la wareegto Pereira ninka la yiraahdo Bruno Fernandes ninka isbuucaan la wareegi karto ayaa hadda laga sii hadlayaa qaabka uu noqon karo shaxda Manchester iyo booska ka ciyaari kara ciyaartoygan waxa la filayaa Bruno Fernandes inuu Manchester ugu ciyaari karo booska lambarka 10aad ilaa moogtay waa booskiisu ugu jecel yahay wayan markaas waxa booskooda khatar gali doona uu leeyahay ciyaartoyga Jesse Lingard iyo Andres Pereira maxay ilaa ninka kan xil ciyaareedkan waniga soo dhaliyay 10 iyo 5 gool 13 goolna soo caawiyay xagaaga hormeeqal lama taqaan 32 gool 18 goolna waa la caawiyay arrinkan maxaa waa yaqay arrinkan ka dareey waa yaqan yaqay ninkan ka dareey wayan markaa waxa uu leeyahay hadduu Manchester yimaado xaaladda waxa adkaan karta Lingard iyo ninka leeyahay Pereira oo booska 10aad ninkan baa la gali karaa Manchester markaa waxa laga hadlay Pereira in Manchester ay qaadanayso Pereira ninka liraado Bruno way iska cadahay isbuucaan uu iimaanay waa wax la wada filayo ya hadaanba waqti dhow la dhihin waa la wareegay intaan anigu Pereira warkeen isugu iimaan insha Allah hadaad maqash xataa waa wareegay rumaysa Bruno warkiisu waa dhow yahay marka waxay saxaafadu ka sii hadlayaan sida ay noqon karto shaxda Manchester digay baa gool ku gali doona Wan Bissaka Lindelof iyo Maguire Shaw Tominey iyo Pogba dhaxda ahaan doona James Fernandes wa Bruno Rashford iyo Martial Allah adduu ma taqaana Martial iyo Rashford hawshooda iska wataan sida ay u wataan oo Bruno sadan uu fardhiyo maxaa yaalaba koob Manchester ba qaadaysaabe marka Manchester shaxda bay ku ciyaari karaan baa lagu leeyahay labadaas nin ugu dhamaatay booskooda hadduu Bruno yimaado
waxyaabaha kale ugu muhiimsan iyana caawa iyo ciyaarahayna waxaa ka mid ah Manchester Rover hadal baa u soo yiri baa lagu leeyahay ka hor kulanka ay la ciyaarayaan cadawgooda weyn ee kooxda Liverpool waxa uu soo baxay baa lagu leeyahay in ciyaartoyga Eric Bailly uu kulanka u ciyaari karo arkii dhaawacli ma soo laabtay ha ninka la yiraahdo Ole Gunnar Solskjaer ayaa cadeeyay in ninka kan uu qarka u saaran yahay inuu dib ugu soo laaqdo ciyaaraha walay waxa la filayaa kulan ilmaha yarir Manchester ay la ciyaarayaan Newcastle kulanka in lagu tijaabiyo habeenka Jimcaha kadibna hadda soo aadan in uu yaani ciyaarta Anfield ka dhacaysa ninka ka uu qayb ugu noqdo marka Liverpool iyagu ku dhawda xataa ninkii Fabinho ahaa ayaa diyaar baa lagu leeyahay soo laabanaya marka waa isku soo gurbaan garaacanaya marka Manchester waxay warar ku leeyeen ninkii shubka Eric Bailly baa soo laaban karaya arsh moqtan ninkaas laacib waa fiican yahay shubka Qatar waa laakiin dhaawac la waa isbitaal u dhaxyaala haddii aad aragto isbitaal Bailly ah waa isbitaal xoogaas u leeyahay dhaawac wari afrikaan sida hor umuxuug badag wariya wari anaga afrikaan nahay maxay taa wari marka jilibka dhaawac naga soo gala ama jilibka dhiig jilibku dhiig naga dhiigo waxaan sameen jirnay dhuxul baan iska saari jirnay ama waxaan khaliid khayr iska saari jirnay ama maraban isaga xiri jirnay maxay sa afrikaan oo saano naga daaya qayb dadka wariya yurubti ciyaaro is afrikaan ja dhaawac la ku jira marka Eric Bailly dhaawac la waa laakiin laacib waa marka Bailly soo laabtay Bailly hadana baqnaanaya marka Eric Bailly qarka uu saari kulka ciyaar u leeyahay wala ciyaar bay tahay Liverpool iyo Manchester United ba yaa laakiin yaa Liverpool garaaci karaa anigu waxaan idin leeyahay Manchester United waa idin aaminsanahay laakiin Liverpool wax kale waayo waxaan idin leeyahay Liverpool bareejaale ma qaadi kartiin bareejaha xataa cimaamadu waa nimankaas maba laga badin karee bareejaha xataa ma laga heli karee naga taagan tahay Bayern Liverpool war Liverpool wax ma laga qaban karo war 21 kulan baa la ciyaaray 20 kulan baa la guuleystay ha marka nimankaas maba laga badin karee bareejaha xataa yaa ka heli karee ka taagan tahay bareejaha xataa cimaamadu waa ha Liverpool waxaa garaaci kara nin ugu shuu Liverpool wash wanaal indhay tataan fandaj jorta isfiriyan gol haya hay isfiriyan maxuu waa Alisson waas yiraada ha guriyaan ugu celi mar kale mid labaad kolob ha guriya ma ha jajeesto ugu noqmi saddexaad war saddex taamna karaba ninkii ma Liverpool laba le ka dhalin kara hata wuu diri kara kulli fadna indigal shaqo marabtiin madax fudaadka maxaa idin ku dhacwaray madax fudaad intuu idin ka aaday kooxaha ingiriiska dhan baan ka hadlaya Liverpool waxa garaaci karni madax fudud nin ugu shuu Liverpool ku bilaabay gol ugu celi mid labaad dhihi kara wash wash kadib saas ninkaas ma badi karaa laakiin Liverpool ee dhawr ku haynaysiin iyaga idinka dhalna gool nimankaas ma balaay heryaal waa fakanayaan la xidhxun ay baxsanayaan Liverpool ee dhawrna aku hayn waliga halna ku hayn way ku dilayaan hadii kale way ku dilayaan Liverpool nin rag ah waxa ka badi kara ninka ugu soo wash he ay leeyin ugu celi wash he ay leeyin ugu celi wash daas kooda isku dhufsanayaan wana baxayaan sasal raba Liverpool ninkii saas ayay heli karaan laakiin labadii gool aad laga dhaleeyaa hadaad leedi waad dhali karnaa meeshaas halad maalintii kulankii hore halad la wareegaysay meela hadaad ulwa in lahayn kulanka ma waad garaacdeeda kuwa ka halad la wareegaysay laana lagu soo diraa nimeer socod ma celin kartaa mar uriji ku soo dirayeen mar laana ku soo dirayaan waxa kale ugu misan iyanu caawa iyo ciyaaraha kuwaas gufurta inagu kiciya sanadkan waran waa iska tuur maxay gufur igu kacaysa maxaaba oon xanaaq aaniga waaba tuuri cimadaase waxyaabaha kale ugu misan inuu caawa ciyaarahayna waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayay warar ku sheegayaan iyana in ciyaartoyga Dani Olmo ay doonaysay isaga baxday waa wiil akadeemiyadu ka soo baxay oo ay aad u xiiseeyeen balse way isaga baxeen tartankiisa waxaan hadda ka faa'iideysan karaa lagu leeyahay kooxda Ingiriiska Manchester United iyo kooxda Chelsea ayaa ka faa'iideysan karaa lagu leeyahay ciyaartoyga kan ee Olmo haddaba waxaa lagu leeyahay marka Barcelona baryahan Qad Axmed doonaysa waxay u weecatay lagu leeyahay bedelka Luis Suarez oo dhaawac soo gaaray marka Mundi Martí waxay leedahay Barcelona Olmo iska sabreen inay qaataan ninka Dinamo Zagreb oo ciyaara labada koox Ingiriiska ka faa'iideysan kara Mundi waxay leedahay Barcelona bedelka Suarez bay raadin doonaan mooyaane Qad Axmed gali karaan baa lagu leeyahay dhan kale Ashleyan rajidiisa ku aadanayd Inter Milan ku biir way dhimatay lagu leeyahay maxay leey Antoni Conte wuu iska dhaafay markii Manchester isku micnaysay yaan gaas qaroog ah inay baryaha celinayeen waa iska dhaafay baa lagu leeyahay oo fursad bay u dhaafiyeen ciyaartoygu oo waxay Inter doonteen baa lagu leeyahay ciyaartoyga Leonardo Spinazzola oo ay ku bedelan rabaan ciyaartoyga Matteo Politano hadii Spinazzola qaataan waxay ugu baahin ma laha ninka leeyahay Ashleyan marka Ashleyan fursad bay dhaafiyeen United waxa leeyahay shaki weyn baa galay inuu ku biiri karo Inter yaan dhan kalena Giroud isaguna wuxuu aad qarka ugu saaray kooxda kubadda cagta Inter Milan labada kooxood ee Chelsea Inter waxa u dhaxay lagu leeyahay kaliya kala duwanaansho 4 milyan ah marka way dhaw yahay heshiiska baa lagu leeyahay in la gaaro waana suurtagal weyna dhan kale waxay ugu misan ciyaaraha waxa kamid baa lagu leeyahay inuu caawa Alvaro Morata Real Madrid hagaraya hagardaamayaal baa ka buuxa kabal fiiri habeenowd waa tii Alvaro Morata gol aan rag uu garaacay falfardi waxa uu leeyahay Alvaro Morata xilliga rigoor xataa maba tuuri kari rigoor baa uu leeyahay oo ma tag buu hayay waana mir doom soomayo jugta haraantii ka badiyaan markuu falfardi haraantii baa hadana waxa madax ugu sii istaagay ninka lagu magacaabo Dani Carvalho baa ugu sii istaagay madaxa
cunugii dhan matag buu ku jiray xilligii rigoorgoorada oo maba uunan awoodi karin rigooraba uu tuuro lagu leeyahay Alvaro Morata. Waxa kale oo uu miisan inuu caawo ciyaaraha Arsenal waxa doonaya taajirka Afrika ee bilyaneerka ah waa ninka Afrika ugu taajirsan baa lagu leeyahay Dangote. Wuxuu doonaya Arsenal hadii uu la wareego wuxuu leeyahay 2.1 baan la wareegaya inkastoo isaga dhowr jeer waa la wareegaya Arsenal ninkan Afrika ee taajirka ah hadda wuxuu leeyahay marka 2.1 marka la gaaro waa la wareegaya hadaba ninkan Afrikaga ka soo jeeda ee taajirka Afrika lagu tilmaamay inuu yahay ninka ugu taajirsan Afrika lagu tilmaamay hantiisna tahay 4.1 billion bilyan la waan kan haa hadduu Arsenal qabto waxa uu leeyahay wuxuu Arsenal ka dhigaya weerarkeeda Nelson Mbappe iyo Pepe aba Arsenal ka baynu gelna awda Pepe Mbappe aba kabska buu waye wuxuu leeyahay ana idin gelna kabtaas anigu hadaan la wareego leeyahay shaxda laga yaawayaan in Arsenal noqon karto markuu ninka la wareego wayaan hantiilaha Afrika ah ay Mbappe Nelson Mbappe Gandouzi Torreira iyo ciyaartoga Samuri maxay tahay maash waa dhisa laay Samuri Samuri macawa miskuwan ya madaxaani Samuri Samuri bel oo maxay tahay Arsenal Gandouzi iyo Torreira Samuri noqod kale xiba laga dhigay leeyahay Tierney Mbakane Stones Bellerin Ileno wali Arsenal iska yara waxay san waa hadii taa jirta imaanay hata wali shaxdoodu waa Mbakane hata waa ragnin mustaqbal fiican weeyaan John Stones nin weyna marka waxyaaba kale ugu miisan inuu caawo ciyaarahayna waxa kamid baa lagu leeyahay ayartuugi AC Milan uu ciyaaray ee Fabio Bruno Milan waa ka tagay lagu leeyahay waxaanu ku biiray kooxda kubada cagta ee Halas Firon buu ku biirayo lambarka 16 buu xirad doonaa lagu leeyahay Borini Ibrahimovic dadku qaar waxay isleeyeen oo hadda Milan ka qabanaya BBC ayaa idin jawaabay laacibka AC Milan wuxuu leeyahay Ibrahimovic hadda uma baahno hanti iyo koob intaba hantina uu haysta koobna uu ku soo guuleystay kali wuxuu doonayaa uu leeyahay inuu ciyaaro marka dadka qaar aday dhahay Ibrahimovic waxa uu Milan ka qaban kara Ibrahim koob u baahan lagu leeyahay koob u baahan Ibrahimovic waa soo daldalay lacagna uma baahno lacag uu haysta lakiin wuxuu rawaa inuu ciyaaro waa ka yimid Milan adigu isku caajis bixinayo waa ka isaga ba sida ka dhahay waxa kale ugu misan inuu caawiyo ciyaaraha rookie book oo ah wiil yar oo Barcelona ciyaaray isna la soo wariinaya inuu like saaray qoraalkii falfardi oo la ciiriyay Barcelona baraha bulshada la soo dhigay ayuu like saaray baa wiilku wuxuu ku faraxsanaa in la ciiriyay ninkan baa la yeeyay falfardiya maadaama aanu fursad siin hadduu arki doono hadii taa baraha cusub wiilkan yar ee gaabowga ah uu fursad siin doono dhan kale xataa Lionel Messi ayaa la sheegayaa in uu tababarihii tagay falfardi uu rajaynayo nasiib wacan meel kasta uu tago dhan kale Real Madrid superkaabaha Spain ay hadda qaaday waxay ugu dhigantaa uu leeyahay Real Madrid inay cadeynayso in qorsheedu shaqeynayo Real in superkaabkii hadda ay ka qaaday Atletico Barca wuxuu ka dhigan yahay iyadoo la dhahay Real wax ma tareeyso inay koobkaas qaaday waxay ka dhigantaa Real Madrid qorsheedu inuu shaqeynayo ya Real oo ay ka maqnaayeen ciyaartoy waaweyn sida Hazard Benzema iyo Bale haddana koobkii qaaday Real waxay ka dhigantaa Real waa koox qorsheedu shaqeyn karo xilli ciyaareedkan ciyaarihiina waa naga intaa balse intaan ka bixinaa Barcelona maanta waxay noqotay kooxda adduunka ugu taajirsan Real Madrid baana noqotay kooxda labaad adduunka ugu taajirsan Manchester United waa kooxda Premier League ugu taajirsan adduunkuna waa kooxda saddexaad ugu taajirsan oo iyana waxay soo galay booska saddexaad kooxda ugu taajirsan dunida marka waa kaayo ahay war Barcelona si waxaan baan ku leeyahay oo siteen waa ka tababar cusub wiilkiisa Messi uu qabi jiray oo waxyaabo hadda ka horayay waxa kamid ah wuxuu yiri Messi intaan ka dhimanayo Bruno ka fariisanayo Bruno baa ku raaxaysanaya xitaa waxa la soo qabtay hadal hadda ka horayay oo ahaa Messi maanta ciyaaru ka fariisto waa oy doona ninka warkiisa waa cadiyay Messi buu qaba maalintii kulahaa ay dhacday inuu Messi ciyaaro ka fariisto waxay tahay maalin aan oy doono leeyahay oo aan furi doono waana ninkii yiri intuu ka yaabay Messi yiri wariyaha Lionel wariyaha waa ku baryaa baruuriga ka fariisan ilaa inta ka dhimanay xataa maxay ilmu maqaarkaagu ku raaxaysaa in ayaa u dhigi jiray maqaarkaagu in aan ku raaxaysto ma rabo hay ka fariisan buru ciyaaraha ninka sida u jecel baan hadda Messi tawbaraya isweydii odagu inuu kacabasi laga yaababa.